dad fanfarada dhaqan ku gobolkan shabeelaha dhexe annaga doonimeen inaan galno examka oo dib looga celiyey maadaama waqti badan aan soo dhimine dadaal badan iyo juhdi aan soo sameynay iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee ramadaan sidaas ay tahay annaga waxaa dhahay inaan goodax barre doonimeyno kasoo galna imtixaanka dowladda wasaaradda waxbarashada soomaaliya lix maalin ayaa kasoo galnay saddex maalin ayaa galnay lix maad ayaan galnay anigoo sooman teeda kale waxaan soo gartay imtixaankii markaa galnay hal inoo imtixaankii baaqday aad iyo aad ayaan uxunna nadaanaan ardayda gobolka shabeellada dhexe teeda kale cadaalad maan cadaalad maan inaan lix maad galno anagoo afar maadoona dhimanta inaanoo loo baaqatay afarti maado laa todobadaa galaa imtixaanka loo aad iyo aad ayaan ugu xunaan ma ahan haddii oo qishna la heli inay ardidii qishkii ay qaadatay qishkii wuxuu ka soo baxay villa soomaaliya iyo wasaaraddii waxbarashada ma ahan in lagu marmarsiyoodo ardidii qish qaadatay imtixaankii wuu fishilmay maadaama uu fishilmayna in la yidhaahdo ma ahan imtixaankii dhammaay dib ayaa loo celinayaa waxaa wadana waad u jeedaan yunifoonki waa waxaa la hadlay waa madaxdayna madaxda hirshabeelle waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqeena dhacsano wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayna waxaa laga doonayay inuu wasiirka u joogo meesha uu ka warahayo arrinta imtixaanka siday u dhacayaan uu ka warahayo wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay dhafrannay muddo bil waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna maxaa wax u akrinayna annaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso haddii shahaadada dalladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso ma waxaa inaynagu tuntana waxaan rabaa mudane madaxweyne sida ardaduba ay sheegeen meeshaan mas-uuliyad daraa ka dhacday in saddex maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankiioo gebagabaa xaqiiqda meeshaas waa mas-uuliyad darro hadday wax qasha baxeenna waxay ka baxeen wasaaraddii iyagaa laga rabay inay xakameeyaan ma ahayn inay saddex maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummaddu juhdi gelay yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leenahay maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay saddex maalmooday lix maada galeen imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal dibaa loo soo bilaabaa imtixaankay leeyihiin hurdo ma camalay beddeshaa iyagii shala ka shaqaynayso biri haddana ka shaqay maayaan maxaa soo kordhaayo waa maya mudane madaxweyne arrintaas waxaa loo baahanyahay inaan go'aan ka qaadanno wasiirkiina uu ka yidhaahdo meediyaha waa la kala gatay imtixaankii maxaa loo kala gadanaa iyagaa maxay kalay qabanayeen maxay u ilaasho waayeen maxaa suuqa geeyey soo isagu wasiir ka mahayn inuu haaya asigaa laga rabay waa ognahay dhibaatada ay leedahay xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaargaroobo sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay dadka laga soo diray xamar oo imtixaanka loo soo diray oo hirshabeelle ku sugan billaa calaykum howshiinnii waad gabteen meeshaad ka timideen ku noqda meeshaad ka timideen ku noqda amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay waad fashilanteen waad qaldanteen waa ilduufteen waa idinka hoos baxday meeshii aad ka timideen ku noqda maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda hirshabeelle awadayaal subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay sheergarey laagtana ha ka iloobin sidoo kale haddii aad aragti qabto hoosha noogu reeb oo aad mahadsantihiin